xisbiyada mucaaradka ee ka jira Soomaaliland waddan iyo wucud ayaa bogaadiyay xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, iyagoo ku bogaadiyay tallaabada ay ku hor istaagtay amaba ay ku joojisay ka ganacsiga amaba inay dalka soo gasho maandooriyaha tubaakada. Wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ay hore u fasaxday in laga ganacsan karo lana isticmaali karo tubaakadaasi. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani, Barkhad Jaamac Batuun, iyo xogeyaha waaxda warfaafinta xisbiga wucud Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa ka digay in mar labaad la fasaco in la isticmaalo amaba gudaha Soomaaliland lagaga dhex ganacsado tubaakada amaba maandooriyaha. Xoogga dalku leeyahay boqolkiiba 56 waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Soomaaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin, iyadoo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ay faashil tahay oo tartanaan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyadii dhalinyarada loogu talagalay 4 qof ay iska cunaan, in la yidhaah maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waxyeelaynaya ayaa haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa. Wax la filayay iyo wax la maskaxda dadka kusoo dhacay maahay runta. Waana nasiib darro. Mas-uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidda uga mas-uulka waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Soomaaliland in hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeelaynayo ay ku miirdoorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiya waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh caruurtayadii maanta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation. In magdhow laga qaado ciddi waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahdo maahe in ciddii waxa dalka soo gelisay lagu ciqaabo rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaa'imin wadani yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxa soo fasax iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, amaanada uu dhiibay, uu ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxay tahay ka hortaga gudoomiyaha kaka, ee baarlamaanka hortiisa ka hor qirinayeen waxaan keenay intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan waa inuu mas-uuliyadda la iskula xisaabtamaa, waa inuu mas-uulku boqaa, waa inuu accountability ay jirtaa. Haddii taasi dhici weydana annaga waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwadu furi doona. Kagamana daba hadhayna insha Allah. Waa ta koobaad bahasha horta waan soo dhaweynaynaa inay xukuumaddu joojiso. Welibana xukuumaddu iskuma wada jirtay wasaaradda ganacsigu oo horaba intay u joojisay laga daba yimi. Haddaba maantan waan soo dhaweynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inaan laga daba iman bahasha ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality control-ka. Nimanka qaranku u igmaday inay shaybaar ka mariyaan, shaybaar inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka mushaharka, waxay qaranka ka qaataan inay dhibaatada ka eegaan qaranka. Waxaa aad loogu qosla ah oo welibana laga naxa ah labadii hadal ee uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su'aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality control-ka ee uu markii dambanaysay yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay markuu arkay inuu janta bayr ku jiro uu yidhi xafiiskiisa ku sax ee uu ka sii daray isaga ceebtiisa qaatay. Baasha waxyaabaan aad kawla yaabo waxaa ka mid ah wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaasi diinteeda. Waa nasiib darro wey ninkii quality control-ka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaah xeer baa fasaxaya. Haddii afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashaniyo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay.
anagu ma aan arag meel lagu xeer shee xeerka markuu sheegay inuu raaciyaabahay qodobada fasaxay iyo xeerka fasaxay xeer uu raaciyana ma jiro baasha fuul xumadeedii iyo ceebteedii waxaana ay tilmaamaysa qarankan inuu baylaha ka yahay quality control kiinu baylaha ka yahay inanka gudoomiyihii markuu meesha tagay kaliyiba meesha maray oo malmalow lahaa commissioner-kiisa lama socon agaasimihiisa lama socon cid kale oo la socotay meenay arkay hay'adaas gurmad bay u baahantay gurmad waxaan ognahay maanta inu shacabigeenu ka dhimasho bidac caasimada Hargeysa inay ka dhimasho badan tahay aad sababa sababtu waxa weeye quality control dadkan ka eega haday dawo tahay iyo haday caafimaad tahay iyo haday cunto tahay ayaan jiray ay daruus maxamed aynaan goobjoog Hargeysa